marka ana waxa aan ku gaaray inaan bataatan iska joojiyo YouTube-ka. Marka insha Allah idinkana wax xumaanaha ii fahmina, ma fahanteen? Wax xumaanaha ii fahmina, waxa igu soo xasuusanaysiin hoos igu reeba waa isleedihiin, muna waa ku soo xasuusan doontiin waxyaabaha noocaas oo kale. Aad iyo aad idin jeclaa, horta mana idin ilaabi doono insha Allah. Waxaan idin leeyahay kumanti aan idinka arko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ay ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan in ay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Caafimaad in ay ugu soo wada laabateen maanta ma idin dhahaye. Haddaana ku cusub tahay subscribe ii saar, muuqaalka like saar ma ku dhahaye, asxaabtaadana la share garee ma ku dhahaye. Maxaa yeelay videogan wuxuu noqon doonaa videogii ugu dambeeyey aan idin soo duubi doono. In badan waa isoo weydiiseen sababta maalmahan YouTube-kaygii uga cagajiidayay. Muddo badan ay ahayd, laakiinse waa isku dayay in aan wado. Kadib markii culaysi aad iyo aad u badan ay iiga imaadeen, waxaan go'aan ku gaaray in aan joojiyo channelkayga YouTube-ka. Marka hore waxaa rabaa ina horta aasi walaaltinima ay ku dheehantaa horta muuqaalka u daawato, kadibna wixii ra'yigaaga ah aa hoos noogu qortaan hadduu ilaah yiraahdo. Go'aanka aan qaatay go'aan qaldan miyaa, mise waa go'aan saxsan oona maxay ahayto loo baahnaa inaan waqti hore aan qaato inuu yahay? Walaalahay qaaliga, horta YouTube-kan wax badan aan soo waday, hal sano laba sano ma ahan. YouTube-kan aad ujeedeen wuxuu furan yahay horta oo si toos wax usoo gelinayay. 3 sano ayaan YouTube-kan wax soo gelinayay Munees Channel. Wiilkayga hadda yariiska ah wuxuu jiraa 2 sano iyo 4 bilood oo jiraa. Asaga intaan uurkiisa qaadin ka hor ayaan YouTube-kan furtay aniga. Waxa u furtaana waxay tahay dadka walaalahay ah inaan wax uga faa'iideeyo wixii markaas aniga aan aqaano. Cuntooyin aan soo geli jiray ahayd, cuntooyinkaas waxaa sidii jiray qofkii markaas u baahan inuu ka faa'iideysto ha ka barto. Markii dambe waxaa arkay cuntooyinkii inaanan la daawanaynin, kadib waa joojiyay. Oo waxaa u badashtay waxay ahayd qisooyin ayaa u badashtay, oo qisooyin aan kasoo qaadayo wadamada carabta, qaar ka mid ah wadamadan galbeedka ay ka dhaceen. Haddii aad gadaal u raacdid waa arkaysaa. Badanaa laakiinse waxaa u badnaa qisooyinka ka dhacay wadankeena Soomaaliya, oo dad walaalahay igu qaaliya ay ila soo wadaagi jireen ayagoo markaas talooyin u baahan, ayagoo markaas dadkii oogar yacni digaayo dhibaatada ayaga ku dhacday amaba in ay yacni ka feejignaadaan darteeda aan ula soo wadaagi jiraa waxay ahayd. Intaas waa waday 3 sano. YouTube channel 3 sano furan, 100,000 inuu gaaray iska dhaafay, xitaa 50,000 subscribe aan haysanin. Waa dareemi kartaa yacni niijabka ka imaanayo. Taas kaliya ma ahan niijabka aniga, intaan ayadoo ay jirto waa soo waday, laakiinse midda ugu weyn waxay iiga imaadaa waxay tahay dhanka gabadheyda igaga timid. 3 sano soo waday, dad waxaa arkaysaa bil gudaheeda 100,000 subscribe lagu gaarsiinayo, dad waxaa arkaysaa maalmo gudahooda 100,000 subscribe lagu gaarsiinayo. Qofkaas ma ahan yacni qof adi markaas waxa aad soo gelinaysid wax ka fiican soo gelinayo, wax yacni adiga waxaad ka badnaa soo gelinayo ma ahan, waa isku wada mid ayaa tihiin. Haddana waxaan arkay in dadkii subscribe-ta xitaa lasugu saarayo aqoonshi lasiiqaano ama maxay ahayto ma aqaan kulle meesha kale iska taageerayaan, in yacni Soomaalinima aan subscribe korta laisugu saarin, online-ta aan laisugu saarin. Taasna waxaa cadeen aan uga helaa waxay tahay gabadheyda oo aan idin dhahay ayada ayaa laf dhabarka ah in aan joojiyo YouTube-kayga. Gabadheyda waxay dhahday inta aan maalmahan maqnaanin ka hor waaye, waxay igu dhahday hooyo maalin walba waxay dhahday YouTube-kaaga waxaa soo gelisaa cuntaa soo gelisaa hadal yacni ayada qisa ma taqaano hadal waa soo hadashaa ay tiri. Mar walba dadku waxaa dhahdaa maama like ii saara, subscribe ii saara, haddana ma kuu saaraanay tiri, maxaa dhacay tiri, Soomaalida ayaga saan miyaa maxay ka wadaan ay dhahda. Markaas waxaa dhahay hooyo Soomaalida waa dad fiicanaa dhahay wayna iscaawiyaan, subscribe-na way ii saaraa iskuna mid waay. Markaas waxay tiri noo maama isku mid ma ahan ay tiri, maxaa u dhahdaa dhahay maama isku mid ma ahan. Markaasaa channel
gabar Soomaali ay leedahay oo cunto ay soo geliso ma aqaan gabadheeda hadda sida ay ku aragtayba way ii soo qaaday maam aragay tiri naagtan fiiriye dhahday cunto ay soo gelisay adi cunto qurux badan ay soo gelisay ay tiri haddana laakiin ku saareen qoftaana arag meeqa layga u saartayna 10,000 layga u saartay 5,000 layga u saartay waa Soomaali waay marka waxay tiri ayda Soomaali waay adigana Soomaaliya aha dhuusa marka maam adi Soomaali mabatihide maxaa tahay marka idhaahday yani waxa ugu jawaabo waa kasi waay gabadheeda adiga Soomaali ma tiid miya oo sax yani dadkan kala Soomaali waay maxay yeelay liked waa loo saaraa waana sax dad badan waxa arkaysaa youtuber oo gabdhe ah oo cunto soo gelinayo ilaaha u siyaadiyo kam xumi aniga sida markaas loo taageerayo subscribe tooda like tooda aan la dhaafeynin oo lagu dhiirigelinayo masha Allah waxa ku dhahay dadka fiirsanaya 100% ay like u saarayaan halka yani markaas dadka kale aad arkaysid in aanba wax like ah yani aanba loo saarin yani waxay ila mid tahay dadka xitaa like-ta in ay kala mudan yihiin kulli aniga saasa u qaatay ma aqaan yani wax kale inta markaas aad ku sifeeyo waa ka si waay markaas gabadheed waxay ugu tir hooyo waxa raba adahdii aad ka cabsanaysay tir dadka ay sanadkan ay ku 18 sano gashay hadii aad ka cabsanaysid youtube-kaaga anaa kasoo hadlaa markaas waxa weydinaa habaryaryaasha iyo abtiyaasha oo ku fiirsado waxaa rabaa inaa weydiiyo hooyaday Soomaali ma ahan miya maxaa subscribe ugu saareenin maxaa like ugu saareen markaas waxaa dhahay hooy waxaas caadi waay iska dhaafada ilmaha tahay isku mashquul marka meesha waxaa iga soo baxdaa waxay tahay in maxay aheeto like-ta subscribe-ta commentiga intaas oo dhan dhiirigelinta aan la isugu sameeyneynin Soomaalinimo ma jirto ma fahanteen qofka aqoon ayaa waxa loogu sameeyaa dad waxa arkaysaa maanta soo galay YouTube-ka hore loo yaqaanay ama channel ka xirmay wuxuu leeyahay channel kala sameystay waxa arkaysaa maalmo gudahood 100,000 ku gaaray yaani way xanuun badan tahay 3 sano channel furnaa oo ilaa ay hadda xitaa 100,000 aan gaarin 100,000 iska dhaafay intaas aniga waa soo sabray anoo xaamil ah anoo umul ah subaxii waxa ku dhahay anoo hurdi heesa soo fadhiisanaayo video waa soo duuba habeenka anoo dhafarsan ay maxay ahayto video soo duuba waa soo gelinaa intaas oo dadaal sameynayaa dadaal iyo mayro hadda waxaa laga yaabaa inaad dhahdeen waxaa jira dad fiican oo youtuber waaweyn maxaa u xiriir weysay ayaga garab ku siin lahaa mid kale waxa rabaa inaad idin sheego qof walba horta markuu kaamirada ku hor fadhiyo ha u maleeynin inuu sidaas yahay qof walba si kalenta ayuu uuman yahay aanan ahayn sida markaas uu kugu hor fadhiyo dadka dadka caawinaya arkaysiin waxay u kala baxaan dhowr qeyb u kala baxaan qof lacaga siinaysa wuu ku caawinaa channelkaaga wuu kula kobcinaa yacni lacaga siinaysa aniga ma ahan qofkaasi qofkaas ama qoftaas ma dhahay laakiinse dadka qaar aan ku sheega oo dadka caawinaya lacag ayay qaataan dad qaarna waxaa jira product iyo waxyaabaha isticmaalaan ay soo saaraan qofkii productigiisa u diraayaan iyo kulli wixii kale u raacsiin karo saas ayaa loo soo saaraa oo banaanka loogu soo dhigaa ama hadiyada in uu soo diro hadiyadahaas uu soo diro darteeda maxaa la af wax cuni xisho saas darteeda uu qofkan channelkiisi qofka kale banaanka ugu soo saaraa midaas waa mid waxa kale into jirta dad ayagana aanan qaadinayn yani wax ama hadiyad ama lacag aan qaadinayna ayagana dadka caawinayo sababta ay ku caawinayaan aan ku sheego wax bilaash meeshaan ma jiro adi hadda markii aad shacabtaa waxa isleedahay qoftan waa beenteed waaye beenay ka sheegaysa dadka laakiinse marka ay youtuber noqoto aad ogaaneysa xaalka saxda ah wax walbana markii aad ku dhex jirtida ogaan kartaa dhibtiisa iyo deeftiisa laakiinse markii lagaaga sheekeynaayo macquul kuluma noqonayso dadkaas kale hadda idin sheegayo oo lacagtana aan qaadanaynin oo dadkan caawinayo wixii u caawinayaana waxay tahay si ay dadka bulshada ay ku soo jiitaan oo asaga sare ugu kaco oo la dhaho alleeyo qofkan waa qalbi qof yani qalbigiisa nadiif yahay dadka caawinayo bulshada caawinayo maxaa dhacaayo dadkii oo dhan qofkan in ay aaminaan kasbasho sameeyna dadkii ayuu kasbanaa kaas asagana sidaas ayuu ku caawiyaa marka hadda aniga ma lihi yani qof youtuber aniga maxay aheyto garabka sugaa ama channelkaygii inuu kor u qaado kama sugaay anigoo intaan yacni ka sii liito oo maxay aheyto intaan ka tabar yar channelkaygu uu ka tabar yar yahay
قرب ليسين حلو حاجرتي جنل كيك دور بلوت حيسين تكم مقنات إن أسكو دايد دت يعني إن إنا الحريرو سياو أجادة سبب تمركز كنتي إن حيسين تي أنت اللي قاعدو لكن إن لجوزو جواب مكارسو وح يسو جوابه وواي كده منو أنا أياك جاري قف بين آدم هرت إنا أن وح ويدستو تحسن وحيهات إلا داس أو حيسين تدن كده إيجا تمت إن أن ويديو مركي يا أركينا وحالة سومالا هرا وحي أتري وباهن هاي بقت لو معنا مركا إن إنت هم برتو أصول دمرا ديجا يهيهات إنت هم بو أصول سبراي يوتيوب كي وح واسو جلناي أنا جو محيهتو قلن أنا جو أمول أه أنا جو حاملة أه إن أنا جو يعني إن ظروف أهتيات وأدك أم حيهتو وح سو جلناي أصول دمرا ديجا يهيهات مفهنتين marka intaas waxa isdhahay kale walaalaha Soomaaliyeed maalin un way ku dareemi doonaan ee channelkaagana kor way ku gal qaadi doonaan laakiin waxa ogaaday in subscribed ay heela tahay in shared ay heela tahay wax walba ay heela tahay marka dib ma laho aniga markii hore waxa aaminsanaa calankaas aaminsanaa laakiin saatana dib ma laho waxa kale into jirtay in gabar aan saaxiibanahay أنا هرت ضد بدن عتا وحي سوي دين من روتين كاج أبا ما نسوي جلست خوف كرت مركي وجرد كيني هاي وحال ليك رهرت روتين كاج نسوي جلي وحيا بقى قبتي نسوي جلي قري كاج نتوس على ده أنا كدت كحاجة بدلنا وحيت هرت إن قري مدكني إن ودن كان هذا جوج وحاجوجا أذي كدوات شان سنة واي إلا إيه هذا يعني إن وح شرعية مقاضنين ولا مسينين إن يعني حالة ده كله إن واسك حالتاس أنا بريفت إيه تهي ما نربى إنا إذن لشير كريو إن أنا بريفت إيه تهي تاس أيد أجرتو هذا يوتيوب أنفرتاي يوتيوب مركا أنفرتاي مركا حاس ده هاي إن أديك أنا إسكو ما بدالي فكر كبدن إسكا غير هاي ودن كان جرم كان قف كي جوجا وجوجا وحال دي سنة وأجي هاي مالو والبرقة صعتو مالو والبلان صعتو إن مكا دمان إيسو مركا حاس لها أنت أحوجا أو مشغول لهاد أو استرس وحاس وقود لها جلال إسكفرة ولا على واحد تقال إنه سو جد بي أي جنا كل يرجلين لكن سو واحد يرجلين واحد جرب استاجا مت نبك مهلين عنقة هدي أنا قعدت لقبانين لقب هي أبي إنه صعدوا وحول بنا وحي أباهين garab ay u baahan yihiin ana ma dhahay hadii youtube leeya garab uga baahanay qofka garabka uga baahanay ama dadka garabka uga baahanay waxay tahay dadkayga aniga ka soo jeeda oo Soomaalida ah ayaa uga baahna maxay qofkan youtube ka oo youtuber ka weynka ah wuxuu ii qaban kara malaha kaliya wuxuu soo bandhigaa dadka asaga ku xiran ayagina waa ii imaanaya oo subscribe ii saaraya marka adiga maxaa ku diida hadaa videogeyga banaanka aku aragti ina subscribe ii saarto oo like ii saarto إن لعك ما أنا وفري واي تدو حارك إسا كومنتي دير محيطه نيجب إكو صقرة أنا بدن أنا كومنتي ده نوع عصوكلا واري مفحتة إن أركت ده بدن حتى أرك إسا دو حاس نيجاتيف كا مسك حدا ذي وحيلين إسا مركا أنا جا وا دليت كريا أم واري مفت كريا وماش هذا كمر يبتو مركا ولا لي قالي جا إن وحاس لي ذا هاي تالنت اللي إما أم محيطه ده ذا البدن اللي إما قف كان ود ذا عليه هل مدار با انا ايدين شيغو داد كورتا ان اي كلا ساريهين اي لبا كليهين فيديو اي بدن او انسو جليا جرتا او داد كي اي كيلن او داوش بدن اي هشي ان لباتن كون طبن كون اي فيرستي لاكت ميقا ساري سامة تقانين شنبق الوقف اساري سا فيديو لباتن كون فيرستي وا شنبق الوقف لايك ساري سا ان قفك مركان عانك اي فيديو مركي او سو ديغو مركي او شنكون فيوز كيس او سي مرايو كون قفوضا لايك ساري سا يعني ودريمي كرتا إن قفل بنب كرتو حو دريمي كرا مرك أسوء وكسوغين يهي وكجيرو لكن سمرك اللوغة شاكينا يو إن وحي لطاي يعني إن وح معقول إهين لطاي أم قف كان وحو ربا إنو إسكاقا هدلا لكن سمجرتو وح لدا هيا إسكاقا هدل ما فهمتين إن مالبي أم قنا وحاسمية وحي إهد أربينا إذن شاق هدل كلا إسوال حقالي جيم آذي وحاس راي مناي إن يوتيوب كحال دي سواء أركتي جيم هذا اسمه هاي بس إن جيم ككام كأدى كنا هاي قبل مركا صاحبة أنا والله بقى مت إرتريانا متنس إن عرب واي وأسرع أنا مركا ويفير سدان جنال كيجا
midan carabta yani luqadeeda soomaaliga marka qisa sharxayo kalento ma fahmaysa, laakiin marka cuntada soo dhigaayo cuntada ilaa qofka qiyaasta indhuhu ka qaadana. Markaas waxay tiri muno he ilaa ay hadda maxay ahayto adiga diraaci ma helin miya, ay tiri waa aamusay. Markaas waxaa dhahay diraaca sheegu saan dhahay qof aan konton kun subscribe gaarinana goormuu diraac helaan dhahay. Yacni qofka markuu 100 kun gaaro uu geedkaas helaa kasoka ma jirto inuu helaayo. Marka waxay tiri ana maxabkaas waxay tiri ana shufad, ay tiri soomaaliyiin kutiir mushaahadaad ay haystaan, ay tiri leesh adiga. Waxaa igu soo dhacday nafsi su-aasha ay gabdheedii iweydinaysay oo mar labaad ugu soo noqotay. Marka waxaan isdhahay munoy waa dadaalowsaa, waa soo socotaa video qisooyin maxay ahayto, dad qofku uu kuu sheekeynaa qisadiis uu kaaga sheekeynaa. Adigii waxaa laga yaabaa in dhowr maalin kadib ay kugu qaad qisadii xitaa aa kale ilaawdid inaa bilow ilaa iyo dhammaata usoo yeeshid waxyaaba qaar inaa ka tagtagtid. Waxaa laga yaabaa intaa videoga duubeysa in dhowr mar ilmihii ay kuu soo galaan ama qaladaad ay kaa dhacaan, haddana jirjirtid, soo edit gareysid, soo dirtid, sheesheer gareysid. Intaasoo dhan waa waqti waaye, waqti aa gelinaysid waaye. Marka waxaan isdhahay munoy, maadaama adiga intaasoo waqti aa gelinaysid oo dadkiina xitaa subscribe iyo like yani wax oo maanta la dhihi karo way dhib badan yihiin maahan, like iyo subscribe intaasna yani haddii aan lagugu garab istaageen. Marka waxaan isdhahay ha istaalinin hadalkan badan lagu dhahayna xoogaa waxaa laga yaa maskaxa inay dhaawa horta u geysato. YouTube-ka sidiisa banaanbo iska jooji. Dad badan aan luuqi ii soo galeen oo maxay aheto ay dhaheen maxaa kugu dhacmuno maxaa YouTube joojinaysaa ama maxay aheto maxaa kugu dhacay problem maa ku haystaa. Aniga anoo duruuftaas adag ku jiro oo kam oo jikada laisla wada leeyahay oo la wadaagayo ku jiro, cunto idin soo duubooyaa, waa dareemi kartiin jikadada ku jira dad kala soo galaayo, waxaa lagu karkarsanaa, waa lagula wadaagooyaa. Marka intaasoo dadaal anoo sameynaa, haddana dadaalkaygii natiijadiisii waa waaye, 3 sanana waa inta aa ku jiran. Marka anaa waxaa go-aan ku gaaray inaa bataatan iska joojiyo YouTube-ka. Marka insha allah idinkana wax xumaana ha ii fahmina, ma fahanteen, wax xumaana ha ii fahmina. Waxa igusoo xasuusanaysiina hoos iigu reeba waa isleedihiin muna waa kusoo xasuusan doontiin waxyaabaha noocaas oo kale. Aad iyo aad aa idin jeclaa, horta mana idin ilaabi doono insha allah. Waxaan idin leeyahay kumantii aa idinka arko ayadoo saas jirto. Waxaa jirta xitaa dad kumantiga dadku nihijibinaayo, dislikedku nihijibinaayo. An dislike horta maba ka xanaaq, waxaa uga xanaaqeenna waxay tahay dad qur-aanka ilaahay ama tafsiir la tafsiirna ama siirada nebiga dislike saaraayo qofkaas, yacni caqligiisa inuu liito waaba ujeedaabo. Taas kama xanaaqay, taas yacni wax igaal ah waaye ama wax iska caadi oo normal ah waaye, taas yacni wax aniga dhibaato ah uma arko. Marka walaalayga qaaliga ah, aad iyo aadaan horta ugu xumahay inaa meesha noocaan oo kale ah iskala tagno. Dad waxaa jira idhahay munees abaay shood od ii samey, aniga xaasid ma ihi, shood od ma idin samayn karaa. Laakiinse qofka markii asaga dabkiisa uu qaxay uu qof dabsiin karaa. Marka aniga ay maqaayadeeda dansan tahay, maqaayo kale maxaashidaa haddii raali noqda, haddii aa awooddeeda xitaa leeyahay. Aniga janal kale intaa sameysta sanad uu furan yahay, sanadkiis hal bilaa ka dhiman 2000 subscribe uu haystaa. Aniga kor isku soo qaadi lahaa haddii aan wax qaadi karo ama qof aan kor u qaadi karo. Maanta ma dhahayo waxaa haysataa team muneeza la dhahaya haysataa ama family muneeza la dhahaya haysataa, ma dhahay taas. Because waxaan arkay oo ii muuqdo intaasaa igu filan. Marka walaalayga qaaligaa ma rabo inaan videoga idinku sii dheereeyo. Waxaan idin leeyahay meel baa adduunka joogtaan ilaahay idinku xifdi. Waxaan u mahad celinayaa qofka maalinka ugu horeeya ee channelkayga aan furay ee subscribe-ta ii saara ilaa imaanta uu saarnaa, aad iyo aad u mahadsan yahay. 3 sano channel natiijo aan laga keenin waaye. Marka kahor wuu furnaa gmailkayga oo gabdhaha youtuberada aniga fiirsan jiray, commenti ka bixin jiray, aa dhiirgelin jiray, ma fahanteen. Marka aniga xaasid ma ihi dadka idhahay qaar oo youtuberada oo aniga camal ama aniga kuwa maxay ahayto hadda gadaasheeda soo baxay oo isdhahayo, anigaaba kor isku qaadi waaye, qof kale maxaan kor u qaadaa waaye. Marka aad u mahadsantiina idin leeyahay, waana idin xiisi doonaa in badan insha allah. Macasalaama.
ayaa idin leeyahay. Ilaah caafimaad iyo cimri dheeraa idin siiyo. Inta horta mar walba i garab taagan, commenti like-ta video walba aa soo dhigo, kasoo bixinaayo jannadii horta idinkugu duceeye. Idin leeyahay janno wax ka weyn oo laiskugu duceeyena ma jirto. Marka aad umaadsantihiin aa idin leeyahay, waana idin wada jeclahay, mana idin ilaabi doone. Waxaad tihiin familkayga, aad tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.